kulankani ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Jawhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Marti Sharaf ka kala yimid xaafadaha magaalada Jawhar ayaa looga hadlay doorka nabadeynta ee haweenka dhalinyarada ku dhaqan xaafadaha magaalada Jawhar ay ku lahaan karaan kulanku ay soo qaban qaabisay hay'adda tubta nabadda Soomaaliyeed ayaa waxa sidoo kale looga hadlay ahamiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada deegaanka Xasan Maxamed Xuseen oo ah madax mashruucan hay'adda tubta nabadda Soomaaliyeed ay ka wada magaalada Jawhar ayaa dulmaray ujeedada kulanka iyo waliba waxyaabaha uu ku qotomo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha u tababaran ololaha nabadeynta bulshada degmada Jawhar ayaa iyaguna sidoo kale shaac ka qaaday in hadda ay marayaan qaybta afraad oo ay ku muujiyeen inay tahay dadaal in muddaha soo socday oo ahaa sidee dowlad aad ka qaban kara dhibaatooyinka ka jira degmada sidee waxa uu ka qabanayaa oo ilaa hadda aan ku jirno oo wili aan ka jirno iyo naam oo aan wili ku jirno marka aan baa wili aan ka jirno ee wili hudeeyay ee sidee aan ka qaban kara sidee aan ka jirno magaalada suuliyiin ilaa hadda nabadoon Nuur Canjeex oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jawhar ayaa shaaca ka qaadin hay'adda tubta nabadda Soomaaliyeed kaalin muuqata ay ku leedahay arimaha dib u heshiisiinta iyo waliba nidaamka nabadeynta beelaha Soomaaliyeed oo caafimaad qabto inaad adeeg ku noqoto nabadeyntii iyo horumarkii inaad uga qayb qaadatid sidaas aan ka taqaanaa rajaynaa waanta hada lagu faraxsanaa arrinta tacdeed marka sidaas daraaddeed macallimiinta noorka ee mashruucana ugu dambeyntii waxaa madasha si wada jir uga hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jawhar Cusmaan Maxamed Muqtar Baare isagoo sidoo kale cudbahayaha ku soo dhaweeyay guddoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Xandow nabadeynta ka saaciday ee abdalla aan leenahay aad u maasitii mudul guddoomiye waxaan ka codsaday ee aad u baahan tahay arday oo kale ay raadaan mudanaynta akhirti waxaan ka dhigay baaxad barso ee labada gobol ee qofka ee maamulayaasha ahaa waxaan ahayday tii uu soo xubay maamulka gudaha ee heer goboleed ma ay dhigtay badan tii waa kulankii saddexaad oo hay'adda tubta nabadda Soomaaliyeed ay bulshada isugu keento gudaha magaalada Jawhar isla markaana lagu dhiirigeliyo hanaanka nabadeynta isla markaana sidoo kale ay ka qayb galaan maamulka gobolka degmada iyo waliba waxgaradka qaybooda kala duwan Aadan Xuseen Daawud Saab TV Jawhar Harwa mooday, magaci reer Jawhar waa mooday.